wada hadalka siyaasiga ah ee dhexmaray hoggaanka xisbiga kulmiye iyo garabka cadaaladda iyo toosinta ee xisbiga mucaaridka ee waddani ee uu hoggaamiyo axmed muumin kaasoo lagaga wada hadlayay sidii isfahan siyaasi uu u dhexmari lahaa labadan dhinac guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi ayaa soo dhaweeyey furitaanka wada hadalkan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aanu siinaynaa muhiimad aad u ballaaran wada hadalka u furmay guddoomiye ku-xigeenka waddani iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee waddani iyo xubnaha guddiga fulinta waddani la socda oo maanta aan wada hadal sidii aan waxooda qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga kulmiye sharciga waxaan u aragnaa inay yihiin marka sharciga lagu dhaqmaayo xisbiga wadii xubnihii guddoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsiyadeynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada somalilanda iyo dimuqraadiyadda iyo talawadaaga wixii idinka gaadhay golihii ambasador khaladkii laydii iyo gafafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiyada iyo karaamada xisaabtana aad iyo aad baan uga xun horta waa nasiib badan tihi waxaan rabaa inaad u tihiin qola u daacada somalilan iyo qadiyad mudane muuse biixi cabdi hoggaamiyaha xisbiga kulmiye ayaa ka hadlay kulamadii madaxda xisbiga mucaaridka ah ee waddani ay ku yeesheen magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya arrinta ka soo baxday nairobi ee jaraa'idka meeri qoreen ee caalamka jaraa'idka ugu afdheere qoreen waa dhiilo ku soo korodhay qaranimada soomaaliya waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye soomaaliland inta ay jirtay guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 2012 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobaynaa oo weliba si dhumashaa u gala oo marageedina kaalahee yahay oo maraha maanta cid waliba hayso waa dhiilo ku soo korodhay jiritaanka soomaaliya iyo habkii aynu u soconayay qarannimadeenni oo qaranko dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo a loo eego guddoomiyaha waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u brotokoolka ku leh ka socon mayso oo sawirra laisu gegeeyey iyo kulmiyaha isu gegeeyo sawiradan kulmiyo iyo jaraa'idka istaar ma soo saaro nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi wixan somalilanda ilaahay baa wata khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay ilaahay baa fashila horta tan ilaahay baa fashilay waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda somalilan anugu waxaan lahay dad nasiib badan oo ilaahay cidhibtooda barakara ula damcay oo taariikhda soomaalida ka baxsaday shirqoolka somalilan ayaa tihid haddii markii ku xumeeya iyo dadka urursanaya iyo waxbadeedeena waa ka baxsatay waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliinta xisbiga waddane ah ee wax la yeelayay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinaynaanu faraynaa inay ka howlgalaan oo ay xaqiiqada gaadhaan cidda waxaa firisay annagoo curfiga xisbiya dhowrayna odhan mayno waa xaalad abuur uu waddani sameeyey uma quuri karo haddii la raadiyo loogama dhowaa waddani dhexdiisa u quuri mayno laakiin guddoomiyaha waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaani wuxuu isla soo taagay kulmiyo arrintaa ka dambeeyey caddayn maxkamad baa lagaa rabaa kii sahlan maaha xisbi iyo qarana baad ku eedaysay waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan guddoomiye waddani caddayntada lagaa rabaa taasi maaha hadda caadi tartiisaas dadkana waa u gurmanaynaa kulmiye gurmadkana annagu kama sheegno kama daydana sawir yar iyo dacaad yaro rakhiisa dadka iyaga iyo dareenkiisa waa u gurmanaynaa intii tabarteenna adduunkana waa ugu hawlgelaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta iga dulqaado ilaahay isaga awooddiisa leh ilaahay baanu ka baryaynaa oo waa ducaysanaynaa wixii tabarteenna iyo dadaalla waa ku daraynaa kana doonin mayna dacaayad iyo codda siya dadka tabaalaysan waddankeen shaki kama qabno doorashaduna waqti bay muddisan tahay oo maxkamad baa muddisay oo hawsha adgeyn baa loo maray abaartana ilaahay baa keenay waxaanu leenahay wixii aynu qaban karaba waa qabanaynaa doorashada iyo tartankaba iyo taakulaynta waa isku daray axmed muumiseed iyo faarax dheere oo ah hoggaanka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ee waddani ayaa dul istaagay wadahadalka siyaasiga ah ee iba furmay waanu ku faraxsannahay runtii inuu guddoomiyuna kasoo qayb galo miisaanka wadahadalka bay sii xoojinaysaa garabka anu aan guddoomiyaha u ahay oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad faarax iyo xubnaha halkaa fadhiya waxaan ilaahi ka rajaynaynaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono dee waa la wada hadlayaa wixii ka soo baxaa wadahadalkaana kolay saxaafaduna goojoobay ka noqon doontaa
wada hadalku si rasmi ah ayuu halkan Mansoor Hotel uga furmay. Waanan rajaynaynaa insha Allah in wax fiican ka soo bixi doonaan oo qarankeena Soomaaliland u danaa diilay ilaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee maxay tahay gudoomiyuhu iyo xisbigiisu iyo dhammaanba xisbiga madaxda xisbigu ay halkan loogu soo dhaweeyeen wada hadalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta noo furantay. Wixii aanu ku heshiin doonno hadii maxay tahay way soo bixi doontaa.